نولوشي صاحيب تيدايي او بدشي جحيمه العيسى كدي مركي اي كدل قادي قعالي يهدي عمريقا يدا او اهيد صاحيب تيدو اي اي دو مركا ايني جيدا احكا امنتي وحي كحدي قفك او قالسا نولوشي دا وحي كشالي داي صاحيب تنما دايدي وحي ناقو انساتي ان اي كارساتو انتا اي نقصدن او قودا قلين وحن كاعود سنة ياين ادكو سو بيرتو كانال كان عبدالله عاسي تاغير برنامج كان اديقو او سارا يا لايك سيدو كلنا قدو فانا يا بردن كسبسكرايب وحا ايدين سو تشيدين ايا انيقو او عبدالله عبدالكرين عبدالله عاسي قصدن يدعدو ينكيدو با واسر تعدو نيمدا اي كان نحيسا تشيلا ياشا توبا اي سومالدو اتقان عاسي اي اكترد دكلا اي لغو مغا عابو بيرنسات توبا اما عاسي بكاد اتقان نو اندهني waxay aan noqotay kadib markii ay ka soo muuqatay musalsalka lagu magacaabo sanadihii dayaca musalsalkan waxa uu xaqiijiyay guul aad u weyn waxa uuna waqtigiisa noqday musalsalka lagu daawasho badan yahay sidoo kale atariishadan tuba waxay aan ka noqotay caalamka oo idil gaar ahaan caalamka carabta oo ay u yaqaaneen lamis oo ay ku mataleysay musalsal ay hore u tishay soomaaliduna waxay u taqaanay musalsalka caasi oo magacaasi ay u taqaanay musalsalkaas ka musalsaladaas kadib waxa isbeddeshay noloshaydi oo dhan waxayna noqotay from zero to hero dhankasta waxayna isjeclaadeen aktarkii musalsalka kula jirayay doorka gacaliyeeda aktarkaas oo shakhsiyadda musalsalka uu ku dhigay ahaa yahye balse magaciisu uu ahaa Polinet Inal waxa uu ahaa nin soo jiidasho badan dumarkuna aad ayay uga daba dhici jireen waqtigaasi waxay tiri waxa uu lahaa sifooyinka uu leeyahay wiilka reer bariga adduunka ah ama bariga adduunka ka soo jeeda ee tilmaamaha tilmaamaha deeqsinimada haybada sidaas darteed waxa uu ii ahaa qofka ugu habooneyn uu arkayay in uu yaqalmo waxayna xiriir lahaayeen musalsalka ay dhigayeen kadib laba sanadood jacaylkoodu waxa uu ahaa mid xoog badan heer uu gaaray in aktarkan Polinet uu ka dalbaday in uu gursado Tuba waxay isku arkaysay inay tahay gabadha ugu farxadda badan adduunka wayna ka aqbashay dalabkiisa waxayna labadoodu ku heshiiyeen in ay bixiyaan ogeysiiska waqtiga uu dhacayo xaflada guurkooda iyaguna isugu sii diyaariyaan oo isku sii doonanaadaan balse waxaa dhacday wax aan marnaba la filayn waxayna ogaatay Tuba in gacaliyeedu naag kale hoosta ka wado oo uu khiyaaneynayo gabadhaas uu hoosta ka waday ayaa ahayd aktaradan markaas soo aan baxaysay ee Beerensaad waa jilaayadii ku soo aan baxday musalsaladii ay wax ka dhigtay sida musalsalka Fatima iyo musalsalka kale ee la magacaabay Jacayl Mamnuucay Tuba waxa ku dhacay qalbi jab waxana burburay wadnaheedii khiyaanadaas darteed waxayna go'aansatay inay si degdeg ah u kala haraan waxayna diiday inay mar dambe xitaa wada hadlaan halkaasna waxa ka dhashay cadaawad xoogan oo u dhaxaysa aktarada Tuba iyo aktarada kale ee Beerensaad inkasta oo Beerensaad ay kala hareen ninkii ay Tuba ka dul wareejisay misana ma aysan saamixin oo cadaawaddaasi baaqi ayay ku ahayd qalbiga Tuba maalin maalmaha ka mid ah ayay Tuba diiday in ay wax ka jisho oo qaybteeda ka qaadato musalsal weyn oo lacag fara badan lagu kharash gareynayay walibana soo saarayaashii musalsalkaas waxay Tuba u bandhigeen inay siin doonaan lacag fara badan haddii ay yeesho inay qaybteeda ka qaadato musalsalka balse sababta keliya ay ku diiday in ay wax ka jisho musalsalkaas ayaa ahayd in Beerensaad ay ku dhex jirtay musalsalkaas waxayna soo saarihii musalsalka u sheegtay haddii uu doonayo in ay wax ka jisho musalsalkaas inuu marka hore ka cayriyo Beerensaad musalsalka waxay Tuba rabtay in ay burburiso mustaqbalka shaqo ee Beerensaad sidii ay horay iyaduba uga burburisay jacaylkii cumrigeeda sidoo kale waxay dhanka saxaafadda ka ataagtay Beerensaad waxayna wax ka sheegtay habjirniinka Beerensaad iyada oo tiri muuqaalo dhaqan xumo ah oo badan ayay samaysay waxay kale oo tiri muuqaaladaas anshax xumada ah oo ay samaysay darteed ay rag badani u kala hareen sidoo kale waxay caddaysay si kasta oo loogu soo bandhigo lacago waali ah in aysan jisheen kana soo muuqateen muuqaalada fadeexadda ah waayo iyadu raalli kama aha caruurteedu inay arkaan iyadoo waxaa samaynaysa warbixinadan markii ay sheegtay ay jamaahirtu turkidu aad u dhaleeceeyeen Tuba waayo Beerensaad waxay waqtigaas maraysay dhibaatooyin iyo waqtiyo adag dhakhaatiirta ayaa u sheegay in ay mushkilad ka haysato dhanka dhalmada aysan awoodin inay ilmo dhasho xanuunkaas lagu sheegay dartiis ayaana gelisay xaalad murugo ah sidoo kalena waxay diiday inay ka jawaabto eedeymaha Tuba u soo jeedisay waxaa kale oo ay caddaysay inaysan ku waafaqsanayn ihaaneynteeda iyo cayda ay hawada u soo marisay waxay kale oo ay tiri waxaan laga filayn oo waxa ay ammaantay Tuba oo ahayd tii caysay
وحين كنت المانتي أكترد قرح بدن وين توبا وحين درينتي عيب يين أي دنبي قشي وحين أقو أنستي إن أي عدر دارة تبيرين سات وحين أقاتي إن لقاري وقتي أي دمان لهيد عداوة داسي لنهشين لها وحي تري وحان عدر دار كدل بنا يا بيرين سات وحان أأمن سنة هاي مانتا تركيق إنا لقا سوهرين أكترد كنحر يا قيمة بدن بيرين سات وحن قصدان يدعدوين كيدابا كبارانينا إن كراهيادا يأرغوسوغبا أي بربريان قلبيك قفك وناكسن هدي وقفو كودق ما فلسفة داسنا قفك استوو كاقدو أيو نعيا ساحب وحن رجينيا إن أدكيه شي حلقدان هدي أدهوري نولة جوكتي إي هدي أده أي هد كوبوه الرئيسبا وحن كاعود سنيا إن أتاقير أموجسو برنامجكن هدي بو أولايك سارا يكونا لفانيا بردنك قدودان إسابسكرايب وادكم مهد سنتهي داو شدادا.